sida waxaan u diraynaa marka ugu horeysa xaaskiisii Faysa Xasan iyo caruurtiisii iyo ilmo Cismaan Dirir oo maadaradii caruurtii soo wada koriyey wada ah. Waxaa kaloon u diraynaa wax alaalo wixii kala heladiisii ahaa oo dhan. Waxaan farinta kaloo tacsidaa u diraynaa kalaaskii 66-kii ka baxay sheekh oo kalaaskiisii ahaa, kalaaskaasoo nin ay aad u wada jeclaayeen ahaa. Kalaaska haddaan gaar u xuso waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliland ee hore ayaa ka mid ahaa. Dhakhtarrashana baa ka mid ahaa Dr. Saciid Saalax Yuusuf, Dr. Cumar Sheekh Xasan Nuuriye, Dr. Maxamuud Ibraahin Afyare, dhakhtarro badan baa ka mid ahaa. Waa dhakhtarradaasoo dhan iyagana waa bahdii caafimaadka. Marka bahdii caafimaadka ee hore iyo kalaaskiisii iyo bahda caafimaadka ay wada shaqeeyeen oo gruubkana oo dhanna waan u diraynaa tacsida. Maadaama ay dunyadii maanta isbedeshay miidiyaha, waxaan u goosanay inaanu farriinta ku dirna TV-ga ahelkiisa oo kala wada jooga daarfaha adduunyada iyo saaxiibadiisa oo daafaha adduunyada kala wada jooga inay mar keliya wada dhegaystaan. Waan aad mahadsantihiin. Halkan waa ka tacsiyeedinaynaa saaxiibkay Maxamed Xasan Dirir oo aanu muddo isnaqiinay nusqarni iyo wixii ka badan maanu isnaqiinay, waanu isku arday ahayn. Halkan ka tacsiyeedinayaa ehelkiisii, xaaskiisii, caruurtiisii Soomaali oo dhan, ninkaas oo nin aad iyo aad u fiican ahaa oo riyali ka baxay qaranka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeyna oo ka soo shaqeeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno inuu jannada Firdowsa inuu ka waraabiyo. Innaa lillaahi ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Dirir wuxuu ahaa dhakhtar weyn, professor weyn, sadiiq weyn oo ummadda Soomaali ku abtirsata meel kasta joogaane uu ka geeriyooday. Maxamed Xasan Dirir aniga madaxa booy ahaa 80-nadii isagoo chief medical officer ka Hargeysa ka. Marka waxaan tacsida u diraya ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii oo meel kasta daraf kasta adduunyada jooga. Waxaan kalaan tacsi u diraya xaaskiisii Faysa Xasan, Ilaahay inuu sabir iyo iimaan inaga siiyo, isagana jannadii Firdowsa oo isku sugo. Gabaajee Cali Jaamac Aabil uu yiro ahaa maantana geeridii xisay sheegayeen gacala waayeene, geeridii Maxamed Xasan Dirir bay sheegayeen gacalaha waayeene. Bahda caafimaadku meel kasta ay joogtaba waan ka tacsiyeedinayaa maantana nin weyn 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 oo ehelo khayra baa inaga geeriyooday. Macalin buu noo wada ahaa, dhakhtar buu noo wada ahaa, nin wuxuu ahaa Ilaahay ku manaystay cilmi, dadnimo, daacadnimo, akhlaaq, naxariis, wax allaale inta qof bini aadmi muslima laga sheego wuu lahaa Maxamed. Allah ha u naxariisto. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta sidaa horeba loo sheegay aan halkan tacsi uga diraynaa Dr. Maxamed Xasan Dirir oo anagu weliba aan gaar ahaan wasaaradda caafimaadka in badan soo wada shaqaynay, aqoon ahaanna ilaa dhowr iyo 50 sano ilaa 60 sano aan aqaanay, oo walaalkayna ay saaxiib classmate ahaayeen, weliba gruubka classyada classmate ka ahaayeen buu walaalkayna ku jiray Cabdillaahi Marane. Kow, marka horese waxaan tacsi u dirayaa Faysa Xasan oo xaaskiisii ahayd, caruurtiisii iyo qaraabadiisii, qoyskiisii, qaraabadiisii. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa aada u ballaaran dhammaan bahda caafimaadka oo iyadu aan qabiil iyo qaraabo iyo waxba lahayn ee meel kastay joogaan bahda caafimaadka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu xabaasha maxaanku dhaan naxariis ku siiyo, inuu u ballaariyo, Ilaahay samirna ka siiyo dhammaan dadkaasoo dhan. Nin naxariis badan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin aad iyo aad maxaan ku dhahay u dadnimo fiican buu ahaa.